marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaanan u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inuu siiyo. Marka ku xigta, waxaan ka xumahay inaan maqlo markii labaad isqabsi iyo isqabqabsi ay madaxdii dalka ugu sarreysay isku hayaan, oo ah madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaan leeyahay waqti isqabqabsi lama joogo. Waqtiga kan hadda waxa weeye waqtigii la samayn lahaa doorashada, ka bacdina la dooran lahaa baarlamaankii iyo baarlamaankii wixii lasoo doortay kasoo wixii dhiman, iyo madaxdii qarankaba la dooran lahaa. Marka in la isqabqabsadaay macquul maaha. Waxaan leeyahay hal heshiiyo, hadday iyagu heshiin waayaanna ummadda Soomaaliyeed madaxda u joogta oo dhaqanka ama culamaaudiinka ama aqoonyahanku guddi inta qabtaan, ha dhex galeen oo arrintaa xalliyeen, ka bacdina doorasho iyadoo heshiis la yahay ha la galo, dalkuna ha nabado. Siyaasadda yaan la dhex gelinin ciidamada qalabka sida ee iyagu hawshooda haysteen. Siyaasadda waxaa la rabaa inay noqoto mid dad ummadoo dhan u codeyso oo lasoo doorto madaxweyne, dabadeedna uu dhiso dowlad, ra-iisul wasaare iyo xukuumad kale. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerku markii labaad oo la isqabsanayo aan la hadla weeye in laga baxo arrintaas, gacmahana la isqabsado. Haddii iyagu toos u suuroobi weydana madaxda Soomaalida ah oo ama siyaasadeed ama dhaqan ama culamaaudiinba madaxdeedu inay arrintaa dhex galaan oo markaa gacmaha inta la isqabsado doorasho loo kaco, dalkuna dego.